Kitaabka Qur'aanku waa mucjisada kaliya ee maanta dadka xujada ku ah, balse dadka badankoodu tani ma ay fahamsanaa. Aayadaha kitaabka Qur'aanku marka ay ka hadlayaan koonku waxay ishaaro iyo tilmaan ka bixiyaan hadba qadarka qofka caalimka ah uu fahmi karo. Su'aalaha ugu adkaa ee taariikhda bani'aadamka la isweydiiyey midood waa adduunka ma leeyahay meel uu ka bilowdo ama meel uu ku dhammaado. Waxaa macquul ah dadka badankooda xitaa haddii su'aashani maanta la weydiiyo aad ay ugu adag tahay qofka si faahfaahsan oo caddeyn leh inuu uga jawaabo xuduudda adduunka uu ku dhammaado iyo halka uu ka bilowday. dabcan su'aashani laga soo bilaabo Aristotle ilaa Einstein iyo falsafyo badanba su'aashani jawaabteeda aad ay ugu adkayd. balse kitaabka Qur'aanka modelka koonka uu ku tilmaamay inuu u samaysan yahay ma jirin taariikhda bani'aadamka fiisikyahan ama filosof ku dhiiraday inuu sheego. waagii hore maadaama la isku haystay adduunka xad uu ku dhammaada ma leeyahay ama talow adduunku waa mid aan dhammaad lahayn, Isaac Newtonna maadaama uu keenay fikirka ah in walxaha cufka leh ee waaweyn mar walba isa soo jiidanayaan, waxaa xujo ku noqotay Newton inuu xal u keenay sida ay ku dhici karto adduunka in malaayiinta iyo kumanaanka sano ee tagay walxuhu isa soo jiidadkoodu darteeda loo arki la'yahay hal meel ay ku wada kulmeen. Newton maadaama su'aashan ay ku adkeyd fikirkiisa fisjiidadka wuxuu ku qasbanaaday si formuladu u kala badbaadiyay inuu taageero fikrada in koonku dhammaad iyo bilow uusan lahayn. Classic physics-kii Newton ka hore modelka koonku u samaysan yahayna wuxuu ku saleeyay in adduunka dhammaad iyo bilow uusan lahayn, balse tani jawaab badbaado ah Newton uma aysan ahayn. waxaana su'aalahani loo arkayay xujooyin aad u waaweyn, xitaa falsafyo badan uu ka mid yahay Immanuel Kant kitaabkiisa daliilooyinka caqliga saafiga karatiya Power of Mind waxyaabaha uu tusaalaha u soo qaatay in caqliga bani'aadamku jawaabtiisu aysan gaarin waxaa ka mid ah inuu ka jawaabo xadka iyo xuduudda koonka uu ku dhammaado. si kooban su'aalahani waxaa loo arkayay kuwo aanan laga baxsan karin, balse ma jirin qof bani'aadam ah oo Qur'aanka dib u fiiriyay sida uu koonku uga hadlay. dhammaan modeladii ay soo bandhigeen khubarada ugu waaweyn dunida sida Einstein iyo rag badan oo caan ahba waxay qabeen in koonku dhammaad ama xuduud uu leeyahay, halka rag badan sida Newton, Galileo, Aristotle iyo Plato ay qabeen in adduunka dhammaad uusan lahayn. kitaabka Qur'aankuna dhowr qarni ka hor ayuu xilligani uga jawaabay su'aalaha Einstein iyo Isaac Newtonba formuladoodii gilgilay. modelka cusub ee Qur'aanku uu ku sheegay koonku ma jirin fiisikyahan ama xitaa filosof caqligiisa mar kaliya ay ku soo dhacday oo la diiwaan geliyay. Qur'aanku waxa uu koonku ku sheegay inuu yahay mid bilow leh, balse maanta koonku waa mid second ka xiga uu sii waasacayo. xitaa qarnigii 19aad markii ugu dambeyn teleskoobka lagu arkay in koonku uu yahay sida Qur'aanku uu sheegay mid sii waasacaya, Einstein ma uusan aaminin, balse markuu indhihiisa ku arkay waxa uu sheegay inuu ku qancay qaladkiisuna wuxuu ku tilmaamay gefkii ugu weynaa ee noloshiisa uu ku dhacay. kitaabka Qur'aanku waxaa ku jirta aayad cajiib ah suuradda Daariyaad. waxay aayadda xal u keentay heshiisna ka dhaxaysiisay formuladii isdiidanaa ee Newton iyo Einstein. waxauna leeyahay Qur'aanku koonku inaga ayaan abuurnay, inaga ayaana waasicinaynaa. sida dhabta Qur'aanka waxyaabaha cajiibka ee mucjisada uu ku yahay waxaa ka mid ah in qof walba qarnigii aqoonta uu joogo qadar la'eg uu fahmayo. 1400 sano ka hor dadkii noolaa waxay aayaddani ka fahmeen qadar la'eg aqoontii xilligaasi jirtay, balse fiisikyahanka maanta aayaddani waxay ku tahay xujo aad u weyn oo uusan ka baxsan karin. waayo ma jirin qof bani'aadam ah oo dhulka ku sugan weliba juqraafiga dhulka aanan kala garanayn inuu dhaho koonku waa mid sii ballaaranayo. erayga samada ee aayadda Qur'aanka ku jira macnihiisa afka Soomaaliga waa cir, cirkuna waa halka sare inagu hareeraysan, yacni koonka oo dhan. dadka badankooda maadaama shaytaanku uu duufsaday qofna kuma uusan fikirin aayadaha kowniga ee hareerihiisa ah waxa uu Qur'aanka ka yimay. qarnigii 20aad markii la sameeyay teleskob, Edwin Hubble nin la oran jiray ayaa isaga oo xidigaha teleskob ku fiirinaya ayaa waxa uu arkay in xidigaha dhexdoodu ay kala dheeraanayaan. modelkan kala dheeraanshaha xidigaha dhexdooduna waa sida buufinka oo kale. haddii buufinka laga soo qaaday inuu yahay koonka, dhibcaha buufinka dushiisa ku yaala mar walba ee buufinka la ariyay waxa ay bilaabayaan masaafada dhibcaha u dhaxaysa inay kala dheeraato. kala dheeraanshaha xidigaha ee Edwin Hubble teleskoobku ku arkayna sida buufinka oo kale waxa uu xaqiijiyay model cusub oo waafaqaya Qur'aanka.
in koonku mar walba si joogto ah uu u sii waasacayo. Waasacidda koonku inay tahay mid joogto ah oo waqtiga la socota Qur'aanka erayga lagu isticmaalay ee laga fahmi karana waa la muusicuun. Muusica waxa uu ka yimid erayga ansaca. la'da ka horeysay Qur'aanku isticmaalay ee la muusicuun waa laamu ta'kiid oo laga faa'iidayo in waasicintu ay tahay mid joogto ah oo lagu adkeeyay. Formuladii Einstein xisaabaad iyo fiirsasho dheer ah Alexander Friedman oo fiisikyahan Ruush ah markuu uu ku sameeyay waxa uu soo saaray in qawaacidda Einstein laga fahmi karo in koonku uu sii waasacayo. Kadibna George Lemaître nin la oran jiray ayaa waxa uu noqday ninka kaliya ee ku dooday in koonku xuduud dhammaad uusan lahayn ee uu yahay mid sii waasacayo. George Lemaître waxa uu ku daray haddii koonku uu yahay mid second ka xiga sii waasacayo waxaa qasaba in wax walba boonti ay ka bilowdeen sida Qur'aanka lagu sheegay. Formuladani oo dhan ninkii lahaa Einstein xitaa ma uusan fahmin formulkiisu in koonka bilow iyo mid waasacay inuu yahay. waxaana halkaa ka dhalatay fikrad kale oo cusub in la fahmo sida koonka uu ku bilowday. Dhammaan xilligani khubarada waxyaabahay isku haysteen kaliya waxa ay ku koobnaayeen xisaabaad fiisigis, mana jirin wax indhaindhayna oo la hayay ilaa Edwin Hubble isagoo ka madax banaan waxyaabahan oo dhan uu arkay koonka inuu sii waasacayo xidiguhuna ay sii kala dheeraanayaan. ugu dambeynna maadaama aragtidani waasicidda koonku Qur'aanku uu sheegay kaliya waxay iimaanku u siyaadisay dadka awalba qalbigooda iimaanka uu ku jiray sida Qur'aanka uu yiri suurada Tawba aayadda 124. marka ay aayad Qur'aana soo degto ay fahmaan dadka munaafiqiinta waxay dhahaan maxaa micnaha ku jira hadda yay u siyaadisay aayaddani iimaan. dadka qalbigooda iimaanka ku jirana waxaa u ziyaaday iimaan markay arkaan ayna fahmaan aayadaha xaqa ah iyaga oo dhexdooda bishaaraysanaya. waxaa cajiib oo isweydiin mudan sidee kitaabka Qur'aanku xal ugu keenay su'aalaha cilmiga fiisigiska dadkii ugu waaweynaa dunida xal ay u keeni waayeen. Nabi Maxamed nabadgelyo naxariiskiisa ahaatee waxa uu ku noolaa juqraafi dadkiisa marka laga soo tagay xitaa inay hormareen kitaabka Qur'aanka xitaa printer lagu daawaco uusan jirin. sidee Qur'aanka ayuu ku sheegay ama uga hadlay xuduudda koonka iyada oo filosofiyo badan xitaa ay ka quusteen ka jawaabidda su'aalahani haddii Qur'aanka xaq uusan ahayn. dadka kaliya ee xujadani markay arkaan ka leexda kana soo qaada sida wax aan micno lahayn oo kale waa munaafiqiinta oo kaliya. dadka muslimiinta waxa ay tani u tahay xujo iyo cilmi dheeraad ah oo ay ku fahmi karaan kuna siyaadsan karaan iimaankooda maadaama dhambaalka Qur'aanka ee waxyiga ah cilmigani cusub 1400 sano ka hor daaha uu ka qaaday. wamaa yadhakkaru ilaa ulil albaab. في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي
وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون